بلود هجوكتي هلودا يابن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو علوا هو هاي إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت قرر ولا شيء لو عن السوء ثم لعابه ورمتي القرن عام رأيه وصفه أن نحن ما أنت أي وحنا بلصة ما يسوء الأيام وحنا وقنا على منطقة وركي هو رسول داف warwaasila laakiin waxa war ka taagan yahay sidii aan idin ku soo bandhigi lahaa oo idin fahasiin lahaa anigoo og inay adag tahay warkaasi inuu idin galo magaalada garoow waxa ka dhisan koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo masalaxu kooxdaasi waxay soo matalaan riwaayado kuwaas oo ay si taxane ah u soo geliyaan baraha bulshada aadna loogu xiran yahay Soomaalidu badanaa markay wax matalayso waxay ka soo dhigtaan TV-yada iyo maxaa ku dhahaa shirkadaha caalamiga ah kooxda dhalinyarada ay haday soo daawadeen filimaanta dalalka shisheeye lagu soo matalo ee ay Soomaalidu aadka u daawato waxay u qaateen filimaanta la jilaba qoryaha lagu jilo iyo rasaastuba inay tahay mid nool taa garow la taalo kale ka bacdi waxay bilaabeen sida halka uga jeedaan inay qoryihii Soomaali isku dhameysay AK-47 la oran jiray iyo baaskooladii iyo inay riwaayado ku jilaan oo ku matalaan maanta iyaga oo u qorsheysan tahay inay xaqo ka mid ah xaqoodahooda joogtada ah ay soo matalaan waxa dhacday qadar rabbi baa dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay u naxariistay gabar lagu magacaabo Aniisa oo maanta doonaysay inay riwaayadda wax ka jisho baasi aan ula kac lahayn xabadi ugu dhacday nin lagu magacaabo Libaax Kabeeye oo ah oo ka mid ah aktriinta ama kuwa riwaayadda wax ka jilayay ba xabadaas ay gabadha ka qaraxday Bollywood ha joogtay Hollywood ayaaban sida uu ii xaqiijiyay Asad Abdiyabi oo ah gudoomiyaha kooxda masalaxo gabadhii markay xabadu ku dhacday waxay ula carareen isbitaalka guud ee magaalada Garoowe iyada oo naf baxday intii aan halkaa la gaarsiinba wiilkii gabadha ay xabadu uga qaraxday ee Libaax Kabeeye hadda wuxuu ku xiran yahay magaalada Garoowe labadii qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskii gabadhu ay ka dhalatay waa la wada hadlay waxa lagu heshiiyay gabadhii in la duugo oo la aaso iyadoo ay qoysku ku qanceen inay arrintaasi ahayd qadar sida uu ii xaqiijiyay Asad Duyaabi oo aan wareystay waxaana idinla wadaagayaa hadda wareysigii aan ka qaaday Asad Duyaabi anigoo ugu horreyntii weydiiyey sida ay wax u dhaceen wuxuuna ku jawaabay isagoo arrintaa ka hadlay ma si kama ah bay ugu dhacday mise si khada ah waa gartay asadow marka haddaa gaari ku jirteen maxaa keenay in baaskooladu la soo baxo oo gaari dhexdeed lagu qoryo marka markii qadartaasi dhacday oo gabadhaasi sida aan ku talagalka ahayn ay xabadu ugu dhacday maxaa talaabo oo qaadeen oo sameeyeen waxaan sameeyay gabadhii dhaqtarka oo la oroday asagoo gaariga waday isla markaana
gabadhaas waxa ii sheegtay inay ahayd gabar ku cusub kooxda oo aan horay wax uga jili jirin riwaayadihii aad soo dayn jirteen marka qaab noocee ah bay idinku soo biirtay maxaad nooga sheegi kartaa qof noocee ah bay ahayd magaceeda asadow baraha bulshada hadda warakani markii uu soo galay waxaa laydinku eedaynayaa riwaayada ah horey u jisheen oo riwaayadatan ay daba socotay inaad xabad noolnool aad ku jishaan ma weydeen wax aan xabaddaa noolahayn inaad riwaayadaha ku jishaan qaabiyo kale ah riwaayadaa u jishaan magara weydeen waa gartay qoyskii ay gabadhu ku dhalatay ay ka dhalatay ma yimaadeen haddaa saas ugu sheegteen inay qadartu u dhacday ma ku qanceen asadow riwaayadaha jiri jirteen joogto ah oo taxano ah oo janaalkaaga youtube-ka la soo gelin jiray arrintan dhacday saameyn intee la eg bay ku yeelan doontaa shaqooyinkii aa hayseen iyo muuqaaladii aa soo gudbin jirteen asad adoo aad u mahadsan ma ii dhiibi kartaa gabadhaha kale oo jilaa riwaayadaha wax ka jilasha oo idinla socotay markii qadartu dhacaysay sacdiyo waxaa ka mid tahay xubnaha wax ka jila sacdiyo waxaad ka mid tahay kooxda masaalaxo ee riwaayadaha soo saara oo mid ka mida jilayaashii kooxda maanta ay si aan ku talagalahayn xabad ugu dhacday sida uu noo sheegay asad diyaabi dhacdadaasi markay dhacaysay qaab noocaa bay u dhacday walaal waxaa dhacday meel xeraan aa ku qarasnaaye doorka
واقرتي. واقرتي. سيفي عن إيوة واقو مغلية وات شكلها. قف يلو قرشي سنيد إني هاوشا وحكاد جيشو ما أيسن بأهين ما أهين يوضعي يوضعي وفراعي سيفي عن هذا واستصارع وليش ما يوضعي واستصارع واقرتي ماشي الوفتي اللي مركب إشكال ما يبعني أصبرد أنا عيدة بيسة أحمي هاي هي اظن طلع سياري التليفون روحها اللي انا يجي كلمه علم ويدي هي جات ويدي انا عندي ري اسد انا هي اسد اصلا عبار في سيري وهذا ويدي ورس دي لو يروح حافظ تطرحش هي بنتي هري وصارنا علي وفي جوال بقى اسد نجار ما صار نجاري هي هاي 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 قبل أي حبضو كاق رح ذي إيو قبله وح أقانا أخرى أو أي سلها هي المجرتم يا ماي مجرتم قبل أنا أم بدرني أو أشتغل أنا حين مدة إنت لك بقى قفتا ولا شقيني سين إن محا نوش كي نوش كرتا قف نوعا بأحي الله أقولنا حيستو جنة دي هجية واقرتي واي هي اسد اد يا اد با امها سنتين ان وايني كم هب علني يا وريسي سنتين aad iyo aad ba umahsantiin een ilaahay gabadha uu naxariisto idinka iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo dadkii idin ku xirnaa basamir iyo iimaan ilaahay ka siiyo